Dittor alan laato umiyuhu achabay Ilmiga iyo diinta iyo ay walbaba yagaan Ilmiga iyo diinta iyo ay walbaba yagaan Alanka Soomaaliyeed aan ciriir u rabin Alanka Soomaaliyeed aan ciriir u rabin Ilaaba ku aawimaaye codkaaga furo Ilaaba ku aawimaaye codkaaga furo ka midaysan yihiin in ay maanta garab istaagaan taageeraan go'aanka uga soo noqdeen waftigii madaxweynaha Puntland hoggaaminayay go'aankaas aan u taagannahay waxaan leenahay ammaanadii baad xajiseen fariintayadii baad qaaday waa idinku kalsoonahay maanta kalsooni buuxda laydinku qabaa intaan doontaan baa laydin garab taaglaanayaa soomaaliya in badan baan sidnay in badan baan xambaarsanayn waa la garan waayey haddii ummadda soomaaliyeed dhammaantood ay ka leexdaan xasan shiikh oo aad arkaysaan inuu shacabkiisa iyo dhiiggiisu daadanayo oo dhinaca hoose u yaal oo caruurta caqdeen oo u soo jiidayo baktiga kenyaanka aad u jeedaan soomaaliya ka tashada oo kasoo lugeeyey 3 kilomitir waa kuwa halkaa ka soo jeeda waxay doonayaan midnimo soomaaliyeed waxay doonayaan dabiilkiibaydii ka soo horjeedaan waxay ka soo horjeedaan 445 waxay rabaan soomaaliya waa mid waxay degan yihiin garoowe 20 sano 30 sano waa kuwa halkaa ka soo jeeda waxay ka soo lugeeyey 3 kilomitir aad iyo aad caalamka iyo soomaaliya oo dhan waa uga jeedaan horumar waxaan lagu gaarayn yaan lagu khasbin ummadda soomaaliyeed waxaa dan u ah inay ka qayb galaan doorashadu inay noqoto ama waxa la gaabanaya inay noqoto degmooyin degmooyin baa dadku wax ku noqonayaan madaxweynaha iyaga caalamiga ah oo aanu aada u jecelahay waxaanu ka hoosanaynaa sida uu ku mahadsan yahay sida uu dan nooma ahan soomaalida nooma ahan dan uma ahan waxa weeye ummadda soomaaliyeed ha raacdo dantooda ha raacdo ummadda soomaaliyeed ha raacin waxaynu horumar ku gaari lahayn ha raacin waxaynu beeraha ku falan lahayn ha raacin waxaynu xafiisaha ku fadhiisan lahayn waxa weeye xal ma ahan 4.5 waxa weeye xaq baa degmooyin ah ummadda soomaaliyeed waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Cadaqaas iyo shacabka wareegsan bismillaahi raxmaan raxiim waxaan taageerayaa go'aankaas kasoo qaatay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cadaqaas 4.5 waa go'aan aad u wanaagsan waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha reer Galwe oo maanta barxadda si wanaagsan usoo buuxiyey waxaan kaloo salaamayaa suxufiyiinta sida wanaagsan codka u duubay oo maxaa kaloo salaamayaa ADBS ka soo buuxiyey iyo shacabka sida wanaagsan usoo buuxiyey farxadda madaxweyne maqlida nagu cusubaa dad baa la akhriyaa aqooda xale markiis go'aanka soo qaatay aad baa nagu qaraanay 4.5 dad baa la rabaa inay aqooda la helo oo lagu gaaro dad baa beerahooda xoog lagu yeestaa 4.5 dad baa lagu gaadayaa wixii ka dhacayna waa nognahay ta
كاس وان كسو جبنا عبدولي على كاس وان كسو خاتم مدعوينها بولن بان كسو ايه اني نغطيه ده قدشي صوماليا الدولة بولن ابو نوران بلي ايه اكو ايه لغطة سران كرا وجبنا الى هاي اكا ايه بلايا ايه دب مركا تانا معلنا ايه باس ايه ربي كحجاب الهي ربي وبولن كحجاب الهي تاسبا لنا ايه وابو نوتا غرزم ايه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Kamu
waa ay san dib usugu soo noqon go'aanka aan cadaaladda ku salaysnayn
posso essere se borsi che ha metà a forte o volevo che gruppi insomma la borsa di mira tariffo a voi messa e a tariffo di quelle waffe e a dei dimogolini e i san waffe con i dimogoli e da cui c'è la lena a usciare a un casino a farlo con un tomo a farlo di lei a tutta somma a lei lo va a caramella e a tutta che è il botlan a in caso a farlo e a sciam a un domino di lavoro a nuova gare ila antiguo logon sooba ila aan la burburin anagu waxa daaru nahay dadka reer Puntland oo aanu madaxda ka nahay wayba qolkaano caasimadiya ilaana waxaan runtu sheegayna ilaana dib uga noqon go'aanka iyada aanu shan sano ka hor ku diinay waxa uu saxiixay 4.5 wasalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh بسم الله الرحمن الرحيم قرياشة دولدة علماء الدين كعقاشة السمرة قدومياشة دقمدة هي القبلكة عيدة مدى قلبك سيدة بعد الصحافة هي الرد برشدة نمان كسوقي قرياشة السوبحن آيها هي قيمها له وحاكو سلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan dadkii soo qaban qaabiyay oo runtii fakarkeeda uu lahaa shacabka reer Puntland ee ku nool caasimadda Puntland Garoowe ka soo qaybgalkeedana dhammaan dadku ay ka soo qayb galeen xafladan mudaaharaadkan ama isu soo baxan bannaanbaxa ku salaysan taageero iyo ridin labadaba way tahay runtii marka ugu horreysa waxaan taageeraynaa madaxweynaha iyo wafdiga uu hoggaaminayay ee nooga qayb galay shirkii wadatashiga oo runtii aada moodo imika in la majaro habaabiyey oo wax wadatashiihii haba yaraataase badnaatee aanay meesha ka dhicin mar labaadkana waxaan rabnaa inaan ku ridino go'aamadii ka soo baxay shirka isaga waxaan jeclahay isu soo baxan reer Puntland isu soo baxeen guud ahaan meel kasta magaalo kasta maantana annagu aanu ka qayb galnay kii ka dhacday Garoowe waxay daba socotaa sidii ay horeyba u muujin jireen shucuurtooda iyo waxa ay rabaan runtii waxay ahayd tii madaxweynaha iyo waftigiisu ay ku tageen xamar go'aankii ay qaateenna kii unbuu ka turjumayay markaa waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo waftigiisa sida loo ilaaliyey rabitaankii ummadda reer Puntland waxaan shacabka reer Puntland leeyahay cidina indhaha kama qarsan karto cidina ma dayn karto inay ka hadasho rabitaankiina waa la socotaan waxaa la qabtay lix degmo ayaa lagu qabtay fakarkan isaga oo ka kooban Puntland oo dhan 600 oo qof in ka badan baa ka gaaray talo midaysan oo ahaa inaan la qaadan karin 4.5 qoraal baynu ku bixinay cod baynu ku bixinay nooc kasta oo qofka bini'aadamka ah wax lagu fahamsiin karo yaynu ku dhiibnay waxaan cadaynayaa isu soo baxani inaanu ahayn inaa mid cid gaara ama aan ku cambaaraynayno ama ku ridinayno ama ku dhaleecaynayno ama ku maagayno annagu fakar baanu diidanahay fakar baanu taageersannahay ummadda soomaaliyeedna waxay og tahay fakarka aanu taageersannahay iyo ka aanu diidanahay labadaba ummadda soomaaliyeed min calawla ilaa iyo raskamponi iyo sayla sidaa unbaa loogu kala qaybsanya waxaa hubaala ummadda soomaaliyeed inta badanayna fakarkan 4.5-ka oo markii la aasaasayna loo arkayay xal ee aan xaq ahayn maantana ay ahayd in haddii kolleyba wax la keenayo oo shirka wadatashiga madasha shirka wadatashiga la keenayo in uu la keeno wax ama xal ah ama xaqa laakiin inaan la keenin wax labadii midnaba ah aad moodaa
إن أمد الصوماليين للدول يو دبعتا إيا قحر كان أي كترتو إن أنا مرنا بكبحن وحانا قبعا أنو international community ga oo loo yaqaan Soomaaliya looga yaqaan beesha lixaad in ay arkaan maanta fahmaan ee dugtaan dareemaan shucuurta umada reer bulla ee ku saleysan war umada Soomaaliyeed wixii uu wanaagsan hal loo daayo waxaan walaaqeeda iyo tiritaankeeda iyo karaamadeeda iyo dawladnimadeeda minna u daneynay waxaylataa in la qaataa ma fiicna waxaan ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogtaba leeyahay inta aanu isku fakarka nahay ee aan sheegay ee u dhaxaysa degmooyinka inta meelood ee aan sheegay inay ku adkaystaan fakarkooda inay ku adkaystaan wixii xaq ah in aman la keeno wax xal ummada Soomaaliyeed waa sidii markii la bilaabayay 4.5 iyadoo aad ogtihiin 4.5 ka in lagu soo afjaray garow 1 iyo garow 2 iyo gaalkacaya agreement oo ay ahayd inaan mar dambe wax lagu qaybsan haddana maanta inagoo joognaa 2016 in dib laynoogu celiyo waxay la mid tahay inaan dowlad Soomaaliyeed oo xaqa la helin bay la mid tahay waxaanu filaynaa in international community arrimaha Soomaaliya wixii ay caawin karayaan una ay caawiyaan ay faraha kala baxaan in ummadda dadka hoggaaminaya ama madaxda uu ee uga qayb galaya shirkana waxay la tahay tan arkay dadku diide waad aragtaan malaayiin qof baa isugu soo baxay maanta waxaan jeclahay inta aan daawanin inay internetada iyo websaydada iyo facebookyada ay ka arki doonaan halkiga isugu soo baxay meesha waa reer bullaan hadalkoodii dowladdooda u dhiibeen dowladduna wixii aanu qabnay waa geysay dibna waa u hadlee waxaanu taageeraynaa go-aanka ay qaadatay dowladda oo ka yimi shacabka reer bullaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa wabillaahi towfiiq.